warka habeenimada cadna mustaqbal waxaa gacan weyn ka geysay shirkadda isgaarsiinta Somtel adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda Somtel ku doora xawaare sare iyo qiimo jaban adeega 3G iyo 4G plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sidoo waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu door karoon warka raadiyaha mustaqbal talay ku xigeenka booliska Soomaaliyeed General Sakiya Hussein oo sheegtay in gaadiid qarax laga soo buuxiyay oo ku jiro Muqdisho waxaan rabnaa inaan bulshooyinka Soomaaliyeed ku wargelina inay jiraan gawaari nooca Toyota the Prado Land Cruiser kale oo yaqaan oo aan ka warheelnay in argixisada doonayaan bulshada ku halaaga baawurka noocaan ah ayuu eegay waxaan doonaynaa in shacabka ay horto feejignaan ka yeeshaan baawurta noocaan ah wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo kulan laba geesood ah ku yeeshay magaalada Nairobi iyadoo ka wada hadlay soo celinta xiriirkii labada dal ee xumaaday madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo galabta dib ugu laabtay Kismaayo kadib todobaad oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo wada hadalo kulan lahaa madaxda dawladda federaalka wada hadal dheer baan galay wax badan oo xaaladda wadanka ku jira iyo waxaan qaban karaa iyo maxaan nala gudboon iyo ummadaas ee lagu wadaadiyay iyo horumarka iyo wax walba ku saabsan maanka wada hadalay waxaan filayaa wax badan baan isla Soomaali dhigmay iyo duqa Muqdisho oo ka hadlay hooyo loo diiday inay ku dhasho isbitaalka Wardi oo ku yaala degmada Xamarjab ee gobolka Banaadir Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintada ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysan garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka habeen wanaagsan mar kale waa arbaco qamiso galeeso taariikhdu waxay ku beegantahay 3da bisha 4aad ee sanadka 2019 intii aad maqashin waxa ayan qodobada ugu waaweyn warka raadiyaha mustaqbal oo soo saaray Cabdishakuur Maxamed Maxamuud haatan nagu soo dhawaada isagii oo faafasan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan laba geesood ah waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxaana ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa xiriirkii labada dal ee xumaaday ka dhaxay wakii hore ka dhaxay isla markaana xumaaday wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya Axmed Ciise Cawad iyo Muniko ayaa kulan laba geesood ah ku yeeshay magaalada Nairobi iyagoo ka wada hadlay soo celinta xiriirka labada dal wasiirka arrimaha dibadda ayaa qoraal ay barta dalka Kenya ayaa qoraal barta Twitterka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in iyada iyo dhigeeda Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii xiriirka labada dal uu si caadi ah ugu soo laaban lahaa waxa ay sheegtay in ay ka wada hadleen xaaladii ka dhashatay ama ka dhalatay xiriirka labada dal iyo walaaci Kenya ay ka qabtay shirki shidaalka London ee ka dhacay 7 Febraayo ee sanadkan sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku heshiiyeen sidii dib loo soo celin lahaa safaradii labada dal ugana laaban lahaayeen goobtooda shaqo ma jirto wax war ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo saartay kulan labada wasiir arrimo dibadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ay wada qaateen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mugdi soo kala dhaxgalay wixii ka dambeeyay markii Kenya ay sheegtay in Soomaaliya ay xaraashtay xirmooyinka ku yaala dul xuduudka ay leedahay waxana dalkeeda ay ka eryaday safiirkii Soomaaliya una yeertay safiirkeedii Muqdisho madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa galabta waxa uu warkaas dib ayaan ugu soo laabaneynaa hase yeeshee taliye ku xigeenka booliska Soomaaliyeed General Sakiya Hussein ayaa waxa ay sheegtay in gaadiid qarax laga soo buuxiyay oo ku jiro magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Jiro oo studiyaha igula sugan ayaa warkan faafinay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay oo ku jiro magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo galabta taliye ku xigeenka booliska Soomaaliyeed General Sakiya Hussein Ahmed ku qabatay Muqdisho ayaa ku sheegtay in gaariga qarax laga soo buuxiyay oo Al-Shabaab ay soo diyaariyeen kaasoo noociisu yahay baraado uu ku jiro magaalada
tali ku xigeenka booliska ayaa ugu baaqay shacabka in ay ka feejignaadaan gaadiidkaasi ay qarax lagu soo diyaariyay iyadoo ay soo bandhigtay sawirka gaadiidka waxa ay sheegtay in ciidamada amaanku ay ku daba jiraan gaadiidkaasi isla markaana ciidanku ku dadaalayaan sidii loogu hortagi lahaa waxaan rabnaa inaan bulshooyinka Soomaaliyeed ku wargelina in ay jiraan gawaari nooca Toyota Brader Land Cruiser ka loo yaqaan oo aan ka warheelnay in argixisada doonayaan bulshada ku halaaga baawurka noocaan ah ayuu eegay waan soo dhigi doonaa dhamaan baraha bulshada waxaan doonaynaa in maxaan ku yiraahdaa shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baawurta noocaan ah weeg een meesha ku arkaanayso inagu soo wargeliyaan iyagoo u tagay saldhig ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya ugu dambeyntii waxaan kala idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay waxaana dhawaan soo saari doonaa awaamiir u gaar ah gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada digniinta taliye ku xigeenka booliska Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaya iyadoo inta badan waqooyiga Muqdisho ay xiran yihiin waa wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin isla markaana lagu gooyay dhagxaan aad ayaad u mahadsantahay Maxamed Cabdiqaadir Jiiro markana Jubaland madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa galabta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka u ah maamulkaasi kadib todobaad uu ku sugnaa magaalada Muqdisho kaas oo wada hadallo kula lahaa madaxda dawladda federaalka Cabdullaahi Xuseen Umar ayaa warkan faafaynaya madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa galabta dib ugu laabtay caasimadda gumeelkaarka ee Jubaland kadib todobaad uu ku sugnaa magaalada Muqdisho halkaas oo wada hadallo uu kula lahaa madaxda dawladda federaalka Axmed Madobe ayaa waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka labaad mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland iyo odayaasha dhaqanka shir jiraad uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ayuu kaga hadlay safarkiisii Muqdisho iyo in uu u tagay howlo la xiriira sidii loo dhameyn lahaa khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya Jubaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madobe ayaa sheegay in booqashadiisa ay jawaab u ahayd safarkii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre uu ku tagay magaalada Kismaayo isla markaana wada hadallo dheer uu la galay si fiican ay ku soo dhamaadeen isagoo intaas raaciyay in booqashadiisu ay ahayd mid taariikhi ah oo loo baahnaa dhammaan kulamadii dhacayna ay guul ku soo dhamaadeen sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada ay saaran tahay mas'uuliyad sidii wixii loogu ballamay loo dhaqaaqin lahaa waqti dalka xaalad adag uu ku jiro oo dagaalka argixisadu uu sii daba dheeraaday sida hadalku u dhigay dadkuna xaalad adag ay ku sugan yihiin lagana shaqeeyo danta shacabka iyo horumarka waxaan aad ugu faraxsanahay xaqiiqatan inaan nabad ku soo noqonay anagoo booqasho shaqo u aadnay magaalada Muqdisho waan idin ka mahadcelinayaa soo dhaweynta dareenka ku jiro ee dadku ay sameeyeen intaa markaan ka soo gudbo safar yar baan idin ka maqlaa oo aad ogeydeen wuxuu ahaa maamaha soomaalida waxay ahayd saan saan baa lagu gudaa Soomaali markaa saan saan ku gudbay ahayd oo ka dhalatay ka hor xilligii kulankii madaxweynaha dhexmaray garoowe iyo ilaa wadahadal dheer oo soo socday ra'iisul wasaaraha yoftigiisa noogu yimaadeen ayna ahayd bal inaan madaxweynaha la aado magaalada Muqdisho oo xaruntii ah lagana wada hadlo waxyaalaha jira iyo hadduu madmadow jira iyo hadday tabasha jirta kulligood arrintaasoo la isleeyahay si fiican bay u dhacday wada hadal dheer baan galay wax badan oo xaaladda waddanku ku jira iyo waxaan qaban kara iyo maxaa nala gudboon iyo ummaddan si lagu badbaadiyaa iyo horumarka iyo wax walba ku saabsan baan ka wada hadalay waxaana filayaa wax badan baan isla Soomaali dhignay waxaa intaa ka dambeeyay cid walba waxaan raaci doontaa wixii lagu ballamay fulinteeda iyo say u fulisiyo say u dhaqangeliso waa rajeynayaa Soomaalidu maanta xaalad adag bay ku jirtaa xilli adag bay ku jirtaa dagaalkii shabaabkana uu sii dhibatay macaashadii iyo dhib badan oo kalena uu jiro jiilaha la hadda la galay marka in badan in siyaasadda la isku xaqiijito la isku jiijito waxaa ka fiican
in dadka loo tanaasulo dadka loo turo oo shacabka laga shaqeeyo wanaagooda laga shaqeeyo horsee beer loo qotaayo si dhul loo xoreeyo si dadka caafimaadkooda uga shaqeeynaa taas aan muhiim ah wada hadalladii muqdisho ku dhaxmaray axmed madoobe iyo madaxda dawladda ayaa wax war ah laga soo saarin waxana la sheegay in muddo 7 ahayd ee uu muqdisho ku sugnaa laba jeer oo kaliya ay saarkeen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo halka ra'iisul wasaare khayr iyo gaasimaha nisa fahad yasiin ay si gargaar ayay si gudbi isku arkeen magalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay hooyo loo diiday inay ku dhasho isbitaalka Wardi oo ku yaala degmada Xamarjab ee gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magalada muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yiriiso ayaa cambaareeyay falkii hooyo Soomaalida loogu diiday inay ku umusho xarun caafimaad oo ku taala degmada Xamarjab hooyo Qadira Maxamed oo foolaheed ayaa xalay abaara 10 saac ama aroornimo waxa ay tagtay isbitaalka Wardi waxaana loo diiday in halkaas ay ku umusho iyada oo lagu xujeeyay lacag iyo in aanay la socon qof kale ugu dambeyna ay ku dhashay banaanka isbitaalka duqmuusha yarintaasi ay waxa ay sheegeen in waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado isla markaana sharciiga la horgeyn doono maamulka isbitaalka iyada oo la kaashanayo hay'adaha garsoorka iyo wasaaradda caafimaadka bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabnaa in dadu runtii aad u xanuun badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho inaan ka hadalno xalay saqdi dhexe waqtigii 4 aroornimo ayaa waxa dhacday muwaadin Soomaaliyeed oo gabar ah Qadira Maxamuud inay tagtay goob caafimaad ee degmada Xamarjab una tagtay fool haysay darteed inay ku dhasho goobtaas caafimaad goobtii caafimaad oo saacaddaas saqda dhexe 4 aroornimo ay tagtayna waxaa nasiib darro noqotay in loo diiday inay halkaas ku dhasho isla markaana gabadhii Soomaaliyeed Qadira Maxamuud ee goobtii caafimaad dibadda uga soo baxday banaankii ay noqotay inay ku dhasho waxa kaloo aad iyadana ugu faraxsanahay in Qadira Maxamuud iyo cunugiba ay caafimaad qabaan hadda idinla hadlayno gudoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha bulshada ee gobolka gudoomiye Basmana ee booqatay si ay ugu kuurgasho xaaladda gabadhaas ay ku sugan tahay Qadira Maxamuud iyo cunugii ay dhasheena labadaba aad bay u fiican yihiin shacabka waxaan ugu bashaareynaynaa arrintaas iyada haddana isbitaal ay ku jirtayna ay ka soo bixi doonto hooyada dhashay oo lagu magacaabo Qadira Maxamed Dhicis waxa ay ahayd gabar waxa ay tahay da'deeda gabar 19 jir ah waana ugub waxana ay dhashay gabar waxana ay sheegtay in markaasi goobta isbitaalka ay tagtay loo diiday waxa sidoo kale arintan ka hadlay in lagu magacaabo Hassan Ibrahim oo ah mid ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalka Wardi waxa uu sidoo kale ahaa dhaqtar heegan ku jiray xilligii ay gabadha foolaneysay isbitaalka Wardi ay imaaneysay waxana uu sheegay in ay sax tahay in gabadha loo diiday in isbitaalka ay ku umusho balse waxa uu sheegay inay jirto arin lagu xujeeyo oo ah in cid la socota ay keento maadaama iyada kaliyad ay halkaasi tagtay sida uu sheegay waxana ugu dambeyn isbitaal kale ayaa la geeyay si xaaladeeda caafimaad loo ogaado gudoomiye kuxeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye gobolka iyo gudoomiyaha degmada Xamarjab ayaana hooyadan iyo ubadkeeda booqday waxana ay soo wariyeen in labadooduba ay caafimaad qabaan codadka gabadha hooyada ah iyo waliba mid ka mid ah dhaqaatiir isbitaalka Wardi waxaad ku maqli doontaan barnaamijka 9 iyo 30 soo gali doona ee gunidhiga ee raadiyaha mustaqbal
gudahan barnaamijkii waa war ruuxi dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen raadiyaha mustaqbal waa inaga inta anigoo maxamed xajino ayaa warka soo jeedinayay abdushukuur maxamed maxamuud ayaa warka soo saaray abdullahi xuseen cumar ayaa farsameeyay intaan kulmi doono warkan mid la mid ah sidaas iyo nabadgelyo magaalada aad ku nooshahay waxa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan ee nolosha